بسم الله وكفى تنوى اس ام سي عودك ادغي ستين وادونكي علي يوسف فقي واتقانان وعبد الله سعد كوي صفك لجلين جري يكون سجال بقول لباتنكي ما تشيرتينكو اي اقادي جرين نينكا سارتا سارن سلطان على وي نينكا هوس جوغا ادونكي سوي بقرو فنجرين اوتك عفقيس يفرد مريد انك كالداء هذا النجاك للدين كرين فنجرين تقول نجدة رغدة كيد يكيل يري أرض هيرك صاع عيم يرحن أجالي دان رجن ما راشينك يكيد كي راشينك يمان صدي رجن عيد نوما كلا رونا أدون كاسا ما تو حربا إنه أدي وحكا جدا أو كي رادو أميركا مالينجور إرادة دي سو إسكسور دي بي منصب موي سنين حول موي سنين isagoo intaasoo dhan haysta ayuu soo tanaasulay dawladdiisii xogo fara badan oo balaayiin dollar ka qaalisan oo nasiiyay waa ninkii gurigiisii loo dhacay meel uu ku fakaday waayay lagu fahmay ay ku shaqeysanayeen oo dadka u qirxinayay oo dagaari qojo dagaari ninkii qirxiyay ah ninkii taliyay niisa galmudu qirxiyay reer hilowle qojo dagaari reer hilowlu ahaa ninka dadka baabiyay markay ogaadeen inay ninkii la soo qaban rabo silsiladii uu xiray dadka ay ku dhameeynaayeen oo markaas ay damceen in ay maarkaysay macnaheedu kaar u sameeyaan dhaliilna waxay iska dhigaan inay muujinayaan nin wuxuu ahaa maarkaysay qawaarijta waaweynayd maanta hadduu is soo dhiibay iraadadiisi fiiri wasiinu noogu yimaada kulaha isagoo socda iyagaana doonay meeqa maalmood buu iska daba wareegayay fiqi حرر دير وسيل إيو قال كعيو إنت أقول حيسا ما شاسي معني ما حولك كقدر ماي حكر هذين أي وتي أول بيد قبل لك كري واي يقول لو من جري مر والبا سي وقب صد الدقل يمرفلة يا محا ما شاس كقدر ماي نين كانوا وسوا ودي بس مركا وحو أفك كتلا ورسنا يا النجا ويرني إنه إسبر إسكبر يالو حدنا نين كي بلاد دنبي وكرديكو كار وقصمايو sidii roobow oo kale nin is soo dhiibay oo nooga dhigi raba fiiriya marka adoonkan fiqi la leeyahay ee majeerteenka adoonka u ah ma soomaali buu ka caqli badan yahay dirtaasi xorta ah culay ciidamadii soo dhaqaaqay inta ka soo dhaqaaqay xoogga dalka waa kuwii dhulka xorayn lahaa bacaad weyne oryaa dirta waxaan u sheegaa qubayska qubaysow shalayna guryihiina iyaga idinka kicin nimankan nimankii shalay idin dhahayo waaye tuutaha dawladda iyagoo idinku dilaya iyo kan galmudug markay ugu dambaysay markay idin itaal waayeen oo baraha bulshada dirha laga guuriyo ay idin dhaheen dhulka markii dambe imaamada al-shabaab kan hadda ay soo dhaweeyeena idin qaxiyey diray maalin guuray idin adeegsadeen waa la idin qalqalay qaxooti waxaa ku noqoteen gaalkacyo guddoomiyaashiini buushashkana kaamanku way xirxireen waad ogtihiin markaas haddana waxaa laydin leeyahay ciidamadiina annaga aan hogaamino dhabarka laydinka toogto sidii digil iyo mirifle oo kale waa isku dhadhajisaan waan ogahay qaarkiin inta been laydin sheegay iri soomaali iyo dhaqbo soomaali inta laydin sheegay ka kab soomaali qodobkaasi waxaan u sheegaa nimanka bacaad weyne jooga degmada keliya aad leedihiin ka guura intaasoo sano laydin lahaa hadda ciidanka laydin yaa laydinka laynin ana runtaan idin sheegaya nimankan argagixisada la sheegayo waa iyaga nimankan dowladnimo ma doonayaan kala dambayn ma doonayaan nidaam ma doonayaan isla xisaabtan ma doonayaan ma fahamto waa ka dhab sidaasaa ka dhaba warmay maqashaan surre warmay maqashaan qubaysow yabadhaalow talweynow may maqashaan waxbaan idiin sheegay ninka biyomaa laayay adiga caana kuuma shubin ha taa inaa ogaatid waa adiga maanka aa ku haysid ninka garxajis kaciisa korisa kobisa camar male yiri isagoo shalay soo galay cagaboreya kaasi adiga caana kuuma shubaayo ninka ma arkaysay abgaal 80 iyo dhowr askari ka dilay adiga caana kuuma shubay ciidankan markii la leeynaay waxa weeye gac bay ka siiyeen xagee aadeen ciidamadii tirada badnaa hubkii madaxtooyada la qaaday ee la sii habargidin oo bandhigga baala xooftada xabadda markay bilaabatay xagee aadeen ma aragtay ma aragtay ma arkaysid way ninkan hadda fiqiga wuxuu ku sheegayaa ciidamada qaranka soomaaliyeed ciidamada xoogga kuwii dalka xoreynayay uu ku sheegayaa shalayna gorgor iyo haramacad waa maleeshiyaad qabiil ah maleeshiya beeleed farmaajo dhistay qaran dumis ah afkiisuu ka lahaa waa idiin sheegaya aniga waxaan idin lahaa war ciidankan in la layal raba been haddaad moodaysaan haddaan idiin shidaa
فقه أو نهاية ورجرجر هرم عد كاس هذا وكوشة عيدا كان كنا حاكلها هذانا بل دقيستا ودان إلهي بان إذا كنا رمي صومالية ليش يا فرماج الله يهيو هاي دقيستا أكين جرجر وعيدا مليشي مليشي يا فرماج الله يهيو وعند حسما يستي نظام كي دولة دا كنا بربوري عيدا كي حوك دالك صومالية جرجر بلو بربوري أكين جرجر وعيدا مليشي مليشي يا فرماج الله يهيو وعند حسما يستي نظام كي دولة دا كنا بربوري إذن كي حوك دالك صوماليا برغر بلو بربوري سيكا قد دقيستا مركا مانت صوماليا ما وحنا دقيسان إيسان مركا نينك مانت شلا إيسيدان لها إذن كغرغر إهرامعد ومليشيو وإذن كاللوغو دحسما إيستي أو قران دوميسا نينك لها مانت وحوكو شيقايا إذن كحوك دالك صوماليا أن لك لسوعين ماركا إيسا شرف بيلين أن قرب استاقن نن كان إنه بابي عيدا كمرحبا بس شكيه كأجرة لكن هذا مر كي يلحق معطي هذا ولا عيدا كوعيدا كين هلا تاجر كأجسي درن بره بالشدة فيريا حسن شيخ محمود أو ماركة يسمعني كوب حاسد قمر أي كوسيان هبر قدرته حسابته مر كي كوح معطي ودول دولي حواضل إجار دقلي مرفلو إجار وركم لنا قانا لي رانا شايعن عيسان تادي أك هبر قدر iyada godka ku guriday ciisaantii masiiy god madax shabeel leefta ma la geedi ba galay digli mir flash taas u qaata iyo hawadle hada ma fahmaysa iyo murusada ku dar daarodka daarod adin va daarodka farmaajo wa marrihan kasoo baxa anaga hada waxaan leenahay digli mir flow dawladdu waa hiraab kasoo baxa hayay hayay hada ma dheera ku leenahay baraha bulshada aan laga hadlin waa lagu gaalowayaa madaxweynaha islaamka si aan ciidanka u leeyno hadaan leenahay hayay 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 kasoo baxay hiraab hayay hayay digli mirflow kasoo baxa jareer weyn oo kasoo baxa shirqool weeye diray kasoo baxa shirqool weeye baaro oo kasoo baxa shirqool weeye hawaadlo kasoo baxa hawaadle kan ugu aqli badan waa wiil hada maxay dhayn hawaadlo waxay dhayn xasan sheeqow ciidamada soo celiyay yiri hawaadlo na horka idinka dagaalka bilaabay ma dhino hawaadlo waxay dhayn adiga markaad horta aadan yabaal aad tagtid reerkaaga markaad coos weyna aad geysid iyaga lambar 1 markaas kadib ayaan ka fiirsanayna fiire i heelo ha reerkayga gadaalan marsii saraya Soomaaliya i dhamaada si aan mushaarkeena u cuno waxaas ma shaqeynayso ubkaan idinka qaad saasay dhayn hawaadle marka shalay hadaad lahaydeen idinku farmaajo mareexaan weey waan u daadanayna kasoo baxa dawladnimo oo taagan anagana maanta waxaan leenahay digli iyo miriflow hiraab habar gidir iyo abgaal dawladooda kasoo baxa waliba abgaalku u dhakran yahay meesha habar gidir haysatay kasoo baxa anaga dhahayna taasay ka gubteen idaacadaha ay 49 waxay lahaayeen hasheegina kulaha culimada intay meesha uu si rafaad intay meesha keeneen iya was marka wasaaradda warfaafinta ay hadasho bas warka qaata ya war idin ka dhageysanayay adoomadii Cali Yusufo adinka ya war idin ka dhageysanayay ha mus dawladnimo ma rabtaan isbaaristayaal baatiin nidaam ma rabtaan tuuganimo ma rabtaan argagixisnimo ma rabtaan ciidankiina waa argagixis ciidankiina dhameysan baad doonaysa hadda waxay soo dhajiyeen hebelow kisan ku siinayna hata qaar ku farmaajo dawladdi istaageeray macna shil inta la siiyay ciidanka yaan la siyaasadeynin ciidanka la isgarab istaago ciidanka sida hala yeelo ciidanka farmaajo ay barbagaaneen oo ay dhahayn ciidanka isaga burburinayo furima ka soo saaray wuxuu soo dhaay ciidanka yaan la siyaasadeynin dagaalkana macni waa qaran waay waa macni mabda' qaran waay intaasi macni taageerayaash khaas qaar ah waxna laakiin kooma aragtay markaas anaga abtii aan u nahay ogaadeena adiga saaxiibo furinta tagno marna xasan cali qeyraha taageere marna xasan sheekh maxamuud ma arkaysay macna ciidanka yaan la siyaasadeyn qaran aan wax ku nahay jaajuus etiopiyaanata iyo kenyaati meel ku hagaag horta marka ugu horeysa marna tiyeeg lawaad macna tahay marna waxa tahay jigjiga marna waxa tahay kenya marna xasan cali qeyraha tahay marna waxa weeye xaweyn baad caynaysa marna waxa weeye xasan sheekh maxamuud xafidallahu baa leedahay midka macna facebookyada dadka ka jabiya oo loo adeegsado hadda ma fahmaysa oo ma arkaysay macna koofiyada ku cayuuqay bidaarta leh waxaan leeyahay haddaad ciidanka ka naxaysid oo dalka aad u naxaysid saaxiib cus weyn isgeyno ummada beenta u sheegin anaga dhahayna habeen baan leenahay maalin baan leenahay ciidanka waa la laayay in la laayaal rabaa ciidan masar loo dirsaday baa la rabaa in lagu bedesho
ciidan ka ka soo dhamaada meeshaas hana ku noqonina yaan la idin sabaasabin waa been hadaan leena ha marka hadii propaganda lacag dad hada la soo siiyay macnahe ee dhaha madaxweynaha ee hala ee taagar haday shaqeynayso hada ma fahmaysa haday sidaas shaqeynayso aragane because ciidan ka wala la way u jeedaan meedadkii aan sheegayna markaas madaxweynaha inta soo fariistay kakab waaye kakab master kakab master kakab Soomaali feeray maaragteen Soomaaliland intuu been u sheegay isaga waa garab joogna markaysa dagaalka daaroodka lagu qaadaayo iyo digli mirif markuu yiri dagaalkii markuu dhacay meel u fadhiyey maaragteen sawirkiisa maaragteen feeray meel u fadhiyey maaragteen ma idin tusaa war maaragteen ya meel buushu oo markaysa macnaheedu imaamada intuu baakoorta ku ayuuqay ya asawir laga soo qaaday tala ma hayo aw dadkii loo gurman leh waa ka markaysa macnaheedu og loo socday isku soo wada duub walaalayaal afna wax kama goysaan hiraabo beentina way soo afgaabatay ummada Soomaaliyeed war dalkan fiiri ma waxa rabtaan inaad Soomaaliya caasimadii dalka uu wada lahaa habar gidir iyo abgaalow ma waxa rabtaan inaad handadaad aad dadku haysataan cabsigelin inaad dadka ku haysataan macnii dowladnimada in dadku ku cabsigelisaan ururada argagixisada ee adeegsataan sidaas in Soomaalnimada aad ku sheegataan miyaad baaraysaan noloshiinni ma shaqeynayso ma shaqeynayso dalkan nabad ha loo noolaado abgaal iyo habar gudow dalkan nabad ha loo noolaado caasimadu dalku way wada leeyihiin dalka dadka wax la qabsada hadaa diidan wallahi billahi sida hadda u jabteen waa soo jabaysan hala halaw abwaan tarash markuu heesay wuxuu yiri hala turan turoy hala halaw uu yiri hala halawgiin hadda la jooga oo wallahi oo billahi macnaheedu ciidamadan hadda mootaleyda ah oo hebel xajow hebel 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 abbas maxmuud abbas uu wato mootaleyda shalabood halay ay ka geliseen buulo mareer oo markaysa kuwi dabaqyada laga soo saaray markaa geyseen oo wallahi dabada ayaa cusbo loogu soo shubi doonaa wallahi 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 habar